madaxda guddoonka xubnaha taageerayaasha xisbiga tiir xildhibaanada golayaasha federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada mas'uuliyiinta nagala jooga madaxda xisbiyada kala duwan madashan madaxda isbahaysiga xooga weyn ilaah baa weyne higsi dhalinyarada haweenka dhaqanka fanaaniinta warbaahinta dhammaan wasiirkii hore Saliid Qorsheel oo sida uu u amaanay xisbiga tiir ijeclaysisaba inaan ka mid noqdo dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa sanad guurada afraad ee xisbiga midnimada iyo cadaaladda tiir oo goobjoog aan u ahaa aasaaskiisii maantana ilaahay soo gaarsiiyay 4 sano inay ka soo wareegatay waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto dhammaan xisbiyada dalka ka jira maanta hawsha ay hayaan aad baan ugu hambalyaynayaa aad baan ugu mahadnaqayaa sidaas la eg guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka hawsha iyaguna ay hayaan aad baan ugu mahad celinayaa waxaan jeclaan lahaa heestii hadda ay natusaayeen kooxda Shambal walaalnimada aad iyo aad baan ugu qiirooday ilma iga keentay maxaa noo diiday walaalnimo wax kastana inaan wadaagno way nagu filan yihiin maxaa noo diiday wiil iyo waalid walaal iyo ehel baanu nahay hadday tahay dowladda federaalka madaxdeeda hadday tahay maamul goboleedyada hadday tahay madaxda xisbiyada hadday tahay ururada bulshada rayidka waxaan u baahannahay in la isu yimaado waxaan u baahannahay inaan heshiino waxaan u baahannahay inaan hal wada qaadno waxaan u baahannahay isfaham siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed inaan dalkeenna ka abuurno ma fiicna ma wanaagsana in maalin walba waxa golayaashu ay meel mariyaan maamul goboleedyo ay yiraahdaan maya looma dhamma ma aqbalayno ma yeelayno arrintaasi waxayna xasuusinaysaa wixii aan ka soo gudubnay maamul goboleedyadu waxay leeyihiin ixtiraamkooda waxay leeyihiin tixgelintooda waxay leeyihiin maamul daadejintooda dowladda dhaxana waxay leedahay hagista iyo hanaan u socodka qaranka iyo horumarkiisa mid walba in lagu ixtiraamo mana noqonayno xisbiyada siyaasaddu inay noqdaan haddaysan caafimaad waddanka ku soo kordhinayn cudur inay u noqdaan ma doonayno inaan dhaleecayno maamul goboleed ma doonayno inaan dowladda federaalka yacni maaragtay siyaabaha aan habboonayn aan wax uga sheegno waxaan u baahannahay hab wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo wax aan u muuqan inay yacni maaragtay xumaan sal ku leeyihiin inaan u soo gudbino si wanaagsanna ugu soo gudbino ma rabno in maanta la yiraahdo xisbiyadii nabadeed ee dalka ka hirgalay ayagii baa fidno kale noqday iyagii baa caqabad soo kordhiyay
ma doonayno waxaan doonaynaa inaan noqono caafimaadka Soomaaliya kiniiniga ay ku bogsan lahayd inaan noqono xaqiiqdii waxaan idin tusayaa oo aan idin sheegayaa xisbiyadu waxay yacni maaragtay galaangal u leeyihiin tuulo degmo gobol maamul goboleed iyo heer qaran waxaad ka fahmi kartiin dadka Soomaaliyeed siday isugu baahan yihiin in xisbiyadu ay isugu baahan yihiin oo maanta xisbiga tiir oo aanu joogno sanad guuradiisii afaraad uu cid kasta u baahan yahay meeshaana Soomaali ay ku wada dhan tahay aad baan idinkugu mahadcelinayaa waana taageersanahay xisbiga tiir hadduu higsi ku biirana waxaan leenahay hambalyo haddii uu yacni maaragtay aragtidiisa siyaasadeed soo bandhigana waxaan leenahay hambalyo haddii uu afar jirsaday oo uu tallaabo bilaabana waxaan leenahay hambalyo